halkani waa dooxa loo yaqaano feerweyn oo u dhaxeeya magaalooyinka Seylac iyo Aashcado waqtiyada ay roobabku da'aan iyo xilliga aasowga xagaagu dhacayo waxa ay gaadiidka isticmaalaa waddadani gaar ahaan kuwa xamuulka oo qayb weyn ka qaata nolol maalmeedka dadka reer Seylac kala kulmaan dhibaato iyo rafaad aan xad lahayn waxa dhacda in maalmaha roobku da'o aan la mari karin muddo ka badan laba bilood iyo badh oo isdaba jooga taasoo ay ugu wacan tahay waddadii oo isu beddesha waxaa loo yaqaano xaawa bilaada isla markaana aan laga gudbi karin taasoo caqabad weyn ku noqota gaadiidka xamuulka ee isaga kala gooshaya magaalada Seylac iyo gobollada kale ee dalka oo dib ugu noqda magaalada Looyacado halkaasina ka soo wareega waxaa haddaba sida idiin muuqata halkani ku aasan gaari xamuula oo siday 200 oo kiish oo milixa isla markaana u rarna magaalada Buurame gaarigani ayaa waxa uu ka soo shiraacday deegaanka Toqoshi oo hodan ku ah milixda halkaasi oo laga soo raray gaarigaasi gaarigani ayaa waxa uu halkaasi ku dhacay ama ku aasmay maalmihii ay duufaanta sagar ku dhifatay deegaanada xeebta kaasoo gabi ahaanba aastay gaarigaasi iyo badeecadii uu sidayba inkastoo ay xukuumaddu gurmad maalmahaasi gaadiida u dirtay goobo ka mid ah meelihii ay duufaantu saameysay haddana nasiib darro may dhicin gurmadkaasi inay soo gaadhaan nawaaxiga magaalada Seylac gaar ahaan gaarigani oo isagu ilaa maanta halkaasi ugu jira gurmad la'aan mana jiro qalabka badbaadinta gaadiidka waaweyn degmadani Seylac marka laga reebo xabad cagafa oo ay dowladda hoose leedahay balse cagaftaasi waxay iyada lafteedu awoodi kari weyday in ay gaarigaasi u gurmato kadib markii ay agagaarka gaarigaasi ku dhow cagaftaasi iyada lafaanteedii ku dhacday si kastaba ahaatee muwaadinkii lahaa gaarigani oo isagu bishii hore isaga hayaamay ayaa haddana waxa uu ka dhursugayaa bal in loo helo wax gurmada si loo samato bixiyo raqda gaarigaasi Maxamed Cawaala Daahir Home Cable TV magaalada Seylac.